قار كم بدأوا ضياش من حد قميد كا قبل <تسجيل> كسنة جو قيبة كم بدأوا ربعين تكلا اللي جودها مجال ذا عرقا بو أي واحد كا لين نبلا شو دوان لقك حستي مجال حبيت دميد ضياش وحكرت كا ياش جاي لا بد أصلش لقى دعاي سلامك السنة أي اللي هاي إن جن عستك لو ميسي جو دجا كاسك سو تشيدا لا بد أصلش أمير لقى دعاي ودع لا بد أصلش واحد كيا حمر كم بني بلا هرسد لي رهدو شرعي بكويا مادين ما يربي مادين لا بد نبأ ودي

aka misqaadanaynba annagu kaba misqaadan mayno haddaan deg deg waxaa wax looga qaban ee dowladda soomaalilan waxuga qaban iyo wixii ay kusaysaa tallaabaanu ka qaadayna anagu dhegaysan mayno waa run baanu adin sheegeyna maaha baabuurka dhacay iyo gaari yar oo baarkii oo halkee laga kaxaysabua gaarkeeda dee kadib mayr baa lagala baxay si xooga ta berbereeyo ta mayr baa qaada weynayd markai hore

nimankii laga qabtay oo loo dhiibay ciidamada badda la dhigay meeshoodii oo halkaa lagu ilaalinayo oo lala sugayo ciddiilahayd inay u timaado oo ku hawlgasho ayaa laashashkaa lagu soo duulay berberaa lagaga soo duulay amar la'aan baa lagu kaxayey waxalaale wixii dhiba iyo wixii gaadha ciddii dhacday baanu u dul fadhinaa waxaanu sheegaynaa dhibaatooyinka dhulka ka jiraa waa badan yihiin dhibaatooyinka ma la kicinayaa mise waa la dhaminaya annagu iminka waxaan warbaahintan u qabannay in qaladna laga galay oo qaladkii aagarxajis bari ee gobolka sanaag shirsaxaafadeedkaasi wuxuu ku saabsan yahay laba laash oo ay leeyihiin ganacsato gobolka sanaaga oo reerkan garxajis ah abar yunisa oo muuse ismaaciila waa ganacsato gobolka u dhalatay oo horumar iyo waxqabad u soo kordhisay labadaa laash waxay yimaadeen maydh waxay yimaadeen mareenskay u soo galeen laba laash oo shirkadilada klumsitaabay ahayd gobolkay wax soo saar iyo kubcin dhaqaale u soo kordhiyeen waxaannula yaabannahay dadka ganacsatada ah ee la garanayo ee hantigoodii oo xeryihii dawladda ammaan soo biday in sifo khaldan oo sharcidarra a lagu kaxeeyo waayo dee gobol baanu joognaa maamul buu leeyahay hay-adihii dawladda oo dhan baa ka dhisan haddii wax loo sheeganayo ama wax lagu haysto dee hayadihii sharciga dhammaantoodba way joogaan gobolka iyadoo intaasiba jirto in ciidan loo soo diro oo sifo khaldan loo ka haysto waxaanuu aragnaa arrinkaas inaanu arrin munaasiba ahayn ay sharci daro tahay oo afduub tahay waxaannu uu sheegaynaa shacabka reer somaalilan iyo xukuumaddaba laashashka ganacsataa leh gobolkaay u dhasheen

odran mayno waa mid taawoeg hadaa maqli jirteen burca gaari laga kaxaystay oo burcad baa kaxaysatay laajajka halkaa laga kaaystay xerada milatariga yaalay sidaa wodayadu uga soo hadleen looga hadlay waxanuu qadnaa gaarigaadee bro laga kaxaystay oo kale kaasuu la feeriyahay waa qalad baanu u aragnaa waa gobol hadaanu gobol ahayn dee waa tuule analoo soo sheego waanu ka hadlaynaa laajajkaa sida loo sheegay shirkad baa leh horumar gobolka horumarinayaa loo keenay intaana shabaagba laalaadin baa la qabtay waxa lagu qabsaday anagu garan mayno qalabkoodii kalumaysiga waa saaran yahay waa la tiriye milatarigu ninka ciidanka badda haysta anagu oran mayno waa sidii ay abarjeladls u hadli mayno ninkaa ciidanka badda haysta aan gobolkii waba ka soo sheegin ayaade dembigaa iska qaba adi kalegoblaa inlasoo maraya waxaanu anagu leenahay guddida garxji ay wa walba u agmatay ee cadagudyeelka ka yahay waanlawddmbloohayodbgwla tusaadad awga soo dirn waraaihi iyo dhugmadkisk iyo wixiiba sida baanu soo diranabi hadd ala ydhado o k soo agaajinnaaddagudlaashash ay leeyihiin shirkad baaycamusterah oo u dhalatay gobolkan oo u soo shaqo tagtay xeebaheeda inay ka shaqaysato oo la kaxaystay o o dawladda somalilan ciidan u soo dirtay oo kaxaysatay iyagoo ay ku jiraan xeryihii dawladda oo la keenay oo la rabay sifadii sharciga ahaa iyo imaatinkoodii iyo dhugmantigoodiiba in la helo oo la mariyo wixii ay xaq lagu leeyahay hadday cashuur tahay iyo hadday sifa kale tahayba la mariyo la aftuubay oo la kaxaystay oo la geeyey berbera waxa la yaab noqotay gobolkani ma midaan somalilan ka tirsanaynba gobolkani madaxdiisu ma midaan macno weyn lahayn oo u shaqayn dawladdaba waxa weeye askariga ka yimi berbera ee maydh yimi ee laashashkaa kaxaystay iyo ciddii soo amartayba waxaad mooddaa inay gobolka iyo dadka ku noolba ay ku gafeen waxaanu ka codsanaynaa dawladda iyo hay-adaha sharciga iyo cidda shaqada ku leh inay wixii ay ku haystaan laashashkaa ee lagu kaxaystay ay soo bandhigaan haddii aanay soo bandhigin ay ciddii lahayd gacantooda ku soo celiyeen baannu ka codsanaynaa oo si xushmada uga codsanaynaa haddii aanay soo celin oo ay sidaa ku maqnaadaan oo ay noqoto xoog dee wixii ka yimaaddaa iddii cid baa iska qabta wixii ka yimaadaa ciddii faraha la gashay ee kaxaysatay baa qabta sidaasaanu ogeysinaynaa waxaanu leenahay haddii ay dembi ku jiraan dembigaa ay ku jiraan laashashkaasi farta ha naloo saaro haddii aanay ku jiran dhugmantagoodii baannu haynaa ciddii lahayd baannu haynaa sharkadii soo samaysay baannu haynaa waxaanu leenahay war laashashkaab ciddii lahayd ee ku soo shaqo tagtay gacantoodii dib ha loogu soo celiyo waxsaanu leennahay gobolka waxa ka dhisan maamul dawlad bay leedahay waa sida kuwaa berbere iyo hargeysa iyo nin waliba gobolkiisa waxaa u jooga cid soomalilan ka mida ee dawladda ah waxaanu leenahay laashashkaa wixii hore wodayadaa ka soo hadlay ha lagu wareejo maamulkayaga gobolka ku soo wareeja guddida nabadgelyada haddii wax loo sheeganayona dee cidda wax u sheeganaysaa iyadoo gacanta dawladda ay ku hayso ka gobolka ku hayo hay ku caddaadeen laakiin gacanta kuma haynaysaan idinku dee waa ceeb waa dhac annagana haddii ee shirkadda laleeyahay iyonaiay ku hayn ilaa dembi la baado ilaa waxayla tahay waxunbaa ku jire dee adeer maamulkaasaa noo dhexaya inoo dhaxaya maamulkii ku soo celiya oo waxanu leenahay guddoomiyihii gobolka

soomaaliya ayay ka soo iibsadeen soomaaliyadaasay soo dhex martay sidaaas ayey gobolka sanaag gaar ahaan degmada ceergaabo gaar ahaan maydha ay ku timi haddii ay halkaa yimaadeen markiiba ma howlgelin shirkadaasi waxay u dhiibeen wasaaraddii kalluumaysiga iyo ciidankii xeebaha ee halkaas joogay ayay u dhiibeen inta ay ruksadda ay ka qaadanayaan iyo wixii hawle la xidhiiday halkaa waxaa ka dhacay xadgudub waxa la ignoor gareeyey ama la dafiray maamulkii gobolka maxkamadihii boliiskii ciidankii mariiniska ee halkan wakiil uga ahaa iyo hay-ad kasta oo shaqaynaysay oo ku lug lahayd xaaladaha waxaanu arintaa aad iyo aad baanuaad iyo aad baanu aanu farta ugu fiiqaynaa waannu ka xunnahay waxaanu isleenahay mala dhacdooyinka maanta dalka ka jira somalilan baad moodaa inay kulagu leeyihiin n alka wa ka soo gaarheen suurtagal noqon mayso in la yiaahdo dowladii dhexe cid baa ka wakiila dowlada hoose cidbaa ka waiila buliiskii cidbaa ka wakiila waxna ma oga wax suurtagala noqon mayso waxaanu ka rabnaa dowlada war ah inay cid walba madax banaan tahay oo aanay kala dambayn iyo cid ma garanaysa dowlada dhex wakiil ugu yihii in inay meesha jirto iyo inaanay jirin baanu ka rabnaa sidoo kale waxaanu leenahay dadka shirkada muwaadiniinta ku bahoobeen xuq adeegga intarnetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla'ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo